بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا ليال وسؤاله إيه فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر الدرو ينوغي جوابا سؤال شكوبات وسؤال كتميد جمع مساجدك وحيليهين كل جيدا لقوا عضيضو صوك وحميي ليسا سيدوك لدبار شقف قدباران يبشر رمضان صوك صوما صوكي سيو حمود ميسا. سؤال شلبات مقعيقو ومريان جوك تهر قيسا شوالك يصونك صوكي إيجتغي هل مر مسلح قلي كران والحديم على المودة شوالك الحديم على المودة يقلها هام مسلح قلي كران مقعيقو خضر بولو جوك مقال دهر قيسا بشير رمضان waxa waqti badan iga galay buu la duuday iyo dubnada ciyaartooda soonkaygii meey wax u dhimaaya maxaase ila gudboon magacaygu waa maxamed jooga magaalada barbara muadinku amarku adiba buu afuraya mise uu banaan tahay inuu timir afka sii galiyo kadibna uu aadaan ka dadka ugu dhufto su'aasha shanaad magacaygu waa abdirsaaq jooga magaalada hargeysa qofku salaadaha uu tukanayay afar tarakacood midna dhuhurka kale afartaba faatixada miyuu suurad kale ku darayaa mise labada rakacood hore unba suurada kale watee labada kale faatixada lagu gaabsan su'aasha ugu dambeysa su'aalaha qaybtooda hore waa cabdiqaadir oo jooga magaalada gaalkacyo wuxuu soomaalidu sakaatu fidrida markay bixinayaan qaarkood way isweydaarsadaan oo kan baa sakaatu fidrida si ku siinaya adiguna taadi baad siinaysaa sidaad wax kala bedelanaysaan oo kale arrinta xukunkeedu muxuu yahay sheekh maxamed alxamdulilah wasalaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah amaa bacdu macjuunkan ilkaha lagu cadayo wuu ku cadayan karaa qofku laakiin waxaa shardiya inuu dee afkiisa ka dhammeeyo dhadhankii iyo muudkii waa cunnadii u dhadhaminayo kale markaa waa inuu afkiisii ka dhameeyaa daanu ka dhammayn karen waan iska daaya sida fiicane markaa geelcadayga inuu isticmaalo weeye maalintii oo habeenkii inuu isticmaalo bahalkaa sida badan waa saabuun afka kama dhammaada inta badan dhadhankiisu baasha la yidhaahdo dabaasha qofku wuu dabaalan karaa waanu maydhan karaa laakiin dee waanu sankiiyo dhagihii ka ilaaliyaa waana adagta inay sankiiyo dhagaha kaa geli waayaan biyuhu qofku markuu dabaasho kole sankii waa ka galayaan afkii way ka galayaan dhagihii waa ka galayaan markaa inuu iska daayaa fiican oo habeenkii uu dabaasho shuwaalkii iyo qadaha ma isdhex geli karaa qofku isagoo soomaya lixdii shuwaalka qalliina ma ku darayaa maya qallaha unbuu soomayaa waayo qallaha ka horeynaya shuwaalka waa dayn farala shawaalkuna waa sunni markaa inta qallo lagu leeyahay soomi bay sii sunnaha ee qallaha horreysiinaysa waa deyn ilaahay culimada qaarkoodna waxaabay aad bay usii adkeeyaan laakiin waa la dib dhigan karaa qallaha ee waxa fiican inaad horumariso intaanad shawaalka soomin qofku marka uu sooman yahay waqtigiisu waa qaali ramadaan maalinteediiyo habeenkeeda waqti aada u qaaliya weeye markaa inaad ciyaar ku qaadatay waanaad fursaddii ilaahay uu ku siiyey ee aada cimriga ku dheerayn lahayd aada lumisay wixii horena allaha kaa dhaafo wixii dambena waad iska ilaalin waxyaabaha la ciyaarayaa dee ajriga way kaa yaraynayaan laakiin soomkii ma jabinayaan goor muu afurayaa muadinku marka horena uu afuri karaa marka dambena uu afuri karaa waa mar haddii waqtigii uu xaqiiqo u hubsaday inuu gaadhay dee wuu afuri karaa dadkana wuu eedaami karaa labada arrimood ba u bannaayin shayga la ilaalinaya waa dhicitaanka qoraxda mar hadday qoraxdu dhacdo cid waliba way afuri karaysaa labada arrimoodba markaa isaga way u bannaayihin su-aasha kale ragcadaha salaada dee kuweebaa lagu akhriyaa faatixada dabadeed suurad waxaa lagu akhriyaa labada hore salaadaha afar afarta ah ama kuwa guud ahaanba labada ragcadoodee hore unbaa lagu akhriyaa subax oo kalena dee labu ahaa marka labadiisa saa lagu akhriyay maqribka waa labada hore shaayiga iyo waa labada hore iyo
salaadaha afar afarta ah oo dhan labada dambe iyagu ma leh. Su'aasha lixaad, sakaat fidriga la isdhaafsanayo, dadka isdhaafsanaya waa ayo sakaat fidriga waa in la siiya qof faqiir ee miskiina, wa ducmatan lisaa'im wa duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin ayuu nabigu yuri sallallahu calayhi wasalam. Qofkii soomanaana ilaahay waa ku nadiifinayaa, qofkii miskiinka ahaana ducma u tahay gurmad iyo raashin ayaa u tahay cunno. Marka hadduu qofkii miskiinya waa la siin karaa, hadduu laakiin inta maalqabeenku intuu isna bixiyo ka kalena uu siiyo laysku celceshado, fuqaradii baa meesha ka baxaysa. Soomaalidu markaa isdhaafsanayaan waxay aaminsanyihin wax la yidhaahdo qofka wixiisu ay sanad ku filan yihiin ayuunbaa qaniya, wuxuu haystaa haddii aanu sanad ku filayn waa faqiir bay ku leeyihin. Taasina wax yidhi ma jiro, qofka masaariiftiisa yoomiga haystaa qaniya iyo walba helaya. Sidaa daraaddeed fuqarada iyo masaakiinta waa in loo xulaa oo loo daayaa oo sakadaa la siiyaa, oo qof maalqabeena haddii aad siisa kaama ansaxayso. Qaacidadeeda la raacaya waa taa, wallahu aclam. Maxamed, ilaahay ka abaaliyo. Saa'ilkan leh magacaygu waa Daawuud, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Kaniisadda ma lagu tukan karaa? Buu yidhi. Su'aasha labaad, waxaan ahay buli shaqaale caafimaad. Haddii aan dhiig ka qaadayo qof dumara, amaba qof dumara ay tahay oo nin ay dhiig ka qaadayso, isla markaana golofshaane gacmaha ku xidhnay weysadii, miyay ka buraysaa? Su'aasha saddexaad, magacaygu waa Faarax, waxaan joogaa buli magaalada Qardho. Salaada maqrib, dad baa jira buu yidhi ku afuraa sigaar oo salaadii maqrib iyagoo saasa soo gala, iyaga Sheekh Maxamed ugu nasteexayn lahayd. Sidoo kale aniga haddii sigaarkaasi dhibayo buu yidhi gurigeyga misaga tukada. Su'aasha ugu dambeysa, waxaan ahay buu yidhi caaqil, magta ururiya, magta aanu soo ururino boqolkiiba soddon ayaanu ka reebnaa buu yidhi. Saddex meeladoo meel baanu ka reebnaa, labada kalena agoontaanu siinaa, meesha soo hadhay odayaashaan u qaybiyaa buu yidhi. Arrintaa Sheekh, maxaa xukunki? Alxamdulilah, salaada kaniisadda lagu tukan maayo salaamiyaa ku yaalla uu ka mid yahay sawirkii Ciise. Markaa qofkii khatar bay ka gelinaysa salaada. Aathaartii asxaabta waa laga yaabaa qaarkood inay soo aroortay inay ku tukadeen, laakiin adigoo meel kale helaya oo dhulkii Ilaahay waasic yahay, bannaankaana ha ahaatee meel salaamiya ku yaallaan inaad tagta maaha. Marka meelaha kale ayaad ku tukan doontaa insha Allah. Qofku haddii uu shaybaar joogo oo dhiiggii uu qaadayo uu ku bo'o, weysada ma jabinayo. Dhiigga kaadida wixii wasakhe dhijaasooyinka noocaas weysada ma jabiyo, laakiin salaaduu ka hor joogsanaya. Marka waa inaad iska maydho, waana iska maydho. Dad galoofiskii gashantoon waxba ku gaarin, hadee dhib ma jiro. Laakiin hadduu ku gaadhaba oo gacmaha ay wixii wasakhi kaa maraan iyo jirka, weysadu ma jabayso. Salaadii unbaa kaa mamnuuc noqonaysa maadaamaad nijaas leedo daahir aanad ahayn. Marka iska maydho, tuko. Qofka sigaar ku afuraya waa qof xaaraan ku afuraya, dee soomalaana dee ceebta ay leedahay waa dareemi karaysa, waa qof cibaadaysanaya caasina ah. Markaa soonkii ma jabayo, laakiin dee qofkii oo cibaadaysanayo haddana caasiya waa arrin aada u fool xun. Ilaahay buu caasiya subxaana watacaala. Markaa ajrigii cibaadadiisu ku ciyaaraya, xikmadaha soomka loo jideeyana waxaba ka mid ahaa in uu qofka idmaanka ka daweeyo. Idmaanka balwadda walafka uu qofku ku walfay, balwadda noocyadeeda kala duwan inuu ka jaraabahay, oo asraaru siyaan bay taas ka mid ahay. Marka haddii maalintii aad iska joojisay, habeenkiina iska jooji, ka dhiga fursad aad ku daweyso soomka, aad balwadda iskaga daweyso. Ninka kale odhanaya sigaarlaha ma uga maqnaan karaa masaajidka? Maya, isagan isticmaalaya laydhi ka maqnow intaad afkaaga soo nadiifinaysa, laakiin adugu kama maqnaanaysa oo cudurdaar u yeelan maysid in aad ka maqnaata masaajidkii, oo aad tidhaahdo dadka afkoodii kabahooda uraya. Qofka waxaasi waa loo naseexaynayaa urtaas ka soo baxaysa, laakiin adigu fursad uma helaysid. Su'aashan u dambaysa ee odhanaysa caaqilada guranaya ama qaadanaya ama tolkan magta barkeed qaadanaya, xoolo agoomeed bay cunayaan. Magtu waa dhaxal, agoontii baa dhaxashay,
marka inta laga qaadanayo 400 soodan 400 afartan qolob waxbay goosataa waa xoolahi agoonta oo xaq darro lagu cunayo marka waxyaabaha dad badan kharaabiyo madax dhaqameed ayay ka mid tahay qolo walba waxa waajib ku ah salaadiintooda cuqaashooda dadkooda maatiday agoon ee boobaya iyo agoonta xoolahooda cunayaan xaraanta inay iska daayaan wax badan caaqilada iyo madax dhaqameedka aruurtooda waxa ka waala ama ka jaanjaama wabahasha ay cunayaan marka dadka kula taliya oo qolo waliba waa inay go'aan ku qaadata agoonta waxooda inay u daayaan dariiqo lagu qaadan karaa ma jiro waxay ku odhanayaan annaguba waanu ka bixinaaye isaguna maalintu hela waan inaynu ka qaadanaa taasi wax weeye waa naxariis darro qofka marka mag laga qaato magtu waa dhaxal gacad ka dhigan tahay dhaxalkii aabihii uga tegay adigoo bar boobay oo kale saasun bay ka dhigan tahay marka waa xaaraan waana in laga talaasulo waxaa laga qaadi karaya laga qaadi karaa wixii kharasha kharashka yar ee dadka u soo qaadaya magta ay gaari ku raaceen ama albeerko ay ku galeen inaasoo kale waa macquula iyaga loogu adeegay sidoo kale dadkan dhaxlayaasha magta dhaxlaya hadday yihiin dad waaweyn oo qaangaadha oo aan waalayn iyagana waxaa kaa xiga codsi inaad tidhaahdaan war odayaal baanu nahay koofiyad leh idinkun baanu idiin shaqaynaa mushahar ma qaadanno magtii idiin soo qaadnay idinkaa iska le maxaydna siin karaysaa oo codsiga ay u soo qadimaan haddii wax la siiyana ha qaataan haddii laydhaa iska tagana de intii kharashka ahaydun ha ka goostaa marka kolkaad u aaminsantahay shaygan inuu dhaxalkii aabihii uga tegoo kale yahay dee waad iska daynaysaa haddaad laakiin aaminsantahay in tolkuwada leeyahay waa qalad marka arrimahaasi waa dhaqanka soomaalidu meeluhu ku qaldayn qaar baan arkay yidhi 700 baanu qaadanaa 300 agoontaa la siiyaa dadka qaarkood 200 bay qaataan intaasay u dhaxaysaa marka waa xaaraan weeye wallahu aclam.